برسابك قبل كسناقية مايركة دقمدا عيري قابو ايا سيوة دا جيرا حاري قوغة جريه هوتيل عصري او شركة دا دريال كدستي مقالة دا عيري قابو كاسيو اللوغو مقعدري عدمي هوتيل ويسوكو جيرا هوتيل هردو ايا مخاحي عنو اللابا دابا وحنا هوتيل كان عصري قامال قليي اسلامر كان استنام الكيلكا عسمان ورسامي عالي عدمي وقرباتشو الكسو جيدا قبل كسناق مناسبات دي حاري كتشارستا هوتيل كاسنا وحا كسو غيب قلي مدحتا قبل كا ايا كوة دقمدا عيري قابو مدحتا الشركة دا غير كود قرباتشوغ إيا مسؤولين كالي غورينا وحال كاسي كادلي قدوميا شركة دا دسمياشا الدريال قوبل كالسناك محمود شام عادن إيا محمود محمد عبد الديرو كمي دا قرباتشوغ قوبل كالسناك حفلة دان بلارانا ينو إمكا تاقن هاي نسوغن نمي وحنو كفرينا ودالكي عدامي هوتيل إلغي هرقليي مغارة دا عرقابو وور شركة دا دريال أي ugu horeyn gurigii ugu horeeyay ama hoteelkii ugu horeeyay farta ka jirto aha in sida daraadeed waxaan ku wareejinaynaa mulkiilihi in laha ee kharashka iyo hawsha galiyay isagana waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay uu in ka siiyo hantida uu galay faa'iido ka siiyo halkan waxaynu isugu nimay inaynu furno oo soo gabagabeeyay oo dhamaaday hoteelkii la magacaabay Cadami oo laga furay magaalada Ceeri Gaabo waxa hoteelka dhisay oo sida qorax badan aad aragtay ku farayareystay hay'ad dareel waxaan ay noo furay maanta oo inala jooga halkan madaxdi gobolka ugu sareysay in Somaliland iyagoo yeen runtii si fiican ugu dhirigelin doona dadka sidii wax loo maalgashan lahaa especially qurba joogta marka haddana dareel waxay wareejinaysaa hoteelka marka waxay ku wareejinaysaa mulkiilihii oo ah ninkan bidixiyada taagan waa Saciid oo ka wakiila aabihii oo hoteelka maalgeliyay sidoo kalena waxa halkaasii hadalkay isaga kala dambeeyay isla markaasina soo dhaweeyay hoteelkan casriga ah ee Ceer Gaabo laga hirgeliyay xubno isugu jira isuduwayaal madaxda ciidanka qaranka iyo gudoomiyaha shirkadda Golise gobolka Sanaag mulkiilaha soo kordhiyay waan ugu hambalyeynayaa waxa la leeyahay jazaakallahu khayran ilaahay ma aragtay hantidii aad gashatay ciwadkeeda ku soo celiyo nabad ay hantida inta leeg lagu aaminay ee la galiyay waxaan leenahay Allah barakeeyo ki ma aragtay uu ku intifaaco mulkiilaha noqdo anaguna ma aragtay aanu horumarka iyo maxaan ku dhada laga soo daydo hoteelkan maartay Adami Hotel ki dhisay runtii hantidiisa galiyay hoteelkan dhisay uu quray waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii uu galiyay inuu Ilaahay ka siiyay wax ka badanba u baahnayn meel aan habeenkii ku caweyno oo la isugu yimaado wax la isugu weydiiyo ismihii ugu horeeyay aan heer caalami ah oo runtii gobolka maanta u horseeday gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo waxaanu u baarigaynaa ugu hambalyeynaynaa mulkiilaha Cismaan Cadami inuu Ilaahay ka siiyo Ilaahay inuu mataqaanaa u barakeeyo adigu mahadnaqaynaa aan Cismaan Cadami oo runtii ganacsade had iyo jeer u heelan inuu magaalada Soomaal gashada Cismaan Cadami sida hadda maayarku u sheegayay halkan kaliya ma maalgelin ilaa 20 dhisme oo kale iyo beer iyo dhul badan oo magaalada ka dhisay oo ku maalgeliyay aan waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyay kani waana hoteel casri ah oo aad aragtaan sida loo qalabeeyay waxa iyaguna halkaas hadalkay isaga kala dambeeyay isla markaasina mulkiilaha Cadami Hotel u duceeyay maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay Allahu barakeeyo hantii uu geeyay mid ka badan Allah ka siiyo waxaan qirayaa Cismaan waan ka qoray qurba jooga intii soo gol ciir gaabo ma hawlalkan oo qura hadii badan buu magaalada ka dhisay hadii badan buu ku leeyahay waan ka qoray qurba jooga aan meel ciir gaabo qurba jooga kale waxaan leeyahay war Cismaan ku dayda ciirka aad baan u soo dhaweynaynaa waan u ducaynaynaa xariga ka jaray hoteelkan aan joogno oo Cadami Hotel waa hoteel runtii aad iyo aad u qiimo badan oo bilicda iyo dhismaha uu dhisan yahay aad u fiican yahay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ku barakeeyo hoteelka aad dhistay ee casriga ah ee qiimo badan leh Allah ku barakeeyo waa hoteel runtii aad u qiimo badan waana dhismi koowaad ee casri ah ee ka dhisan ama laga hirgeliyo dhiso magaalada Ceeri Gaabo waxaan leenahay aad iyo aad baad runtii aan kugu ammaanaynaa Allah ku barakeeyo joogba gaar ahaan ganacsatadu in ay ku daydaan Cadami oo kale sida wuxuu dhisay
gabagabadina waxa shirkada daryeel hoteelkan cusub ee casriga ah ku wareejisay wiilka uu dhalay mulkiilaha hoteelkaasi Saciid Cismaan Cadami iyagoo masuuliyiinta halkaasi ku sugnana kormeeray qaabka loo nashqadeeyay hoteel Cadami Abdirahmaan Ahmed Ilsan Television ka Caalamiga Star TV Hotel Cadami ee magaalada Ceyrgaabo